xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta waxaa loo qaybiyay xeerka shaqaalaha dawladda. Xeerkan oo uu soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland ayaa kalfadhigii uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxa warbixin ka horjeediyay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah guddida gacanta ku haysa xeerkani: Mudan ayaan waxaa idiin soo gudbinaynaa golaha ahaan dhifaaq tilmaamaya soo jeedimaha guddida arrimaha bulshada ee xeerka shaqaalaha dawladda. Waxaanu soo jeedinaynaa in golahu isla eego lifaaqa guddidu wax ka beddelka ku samaysay iyo xeerka shaqaalaha dawladda ee golaweynaha hore loogu soo gudbiyey. Lifaaqan wax isbeddel ku samaynay iyo xeerka golaha soo gudbiyey inaa isla eegtaan si aynu muxuu ahaa oo si mugle uga fiirsataan. Waxaanu halkan intii aan ku jirnay hawsha horta u mahadnaqaynaa nimankii dhallinyarta aqoon-yahanka ahayd ee muddada saddexda cisho ahayd dooda xeerkan ka soo jeedinaya suurtagelisay in wax ka beddel aanu ku samayno. Waxaa kaloo iyaguna runtii aan mahad u soo jeedinaynaa xubnaha guddida arrimaha bulshada ee ka soo qayb galay kulanka hawleedkaas. Waxa ayana aanan iloobi karin xubnihii guddida, xubnihii xoghaynta iyo la taliyaashii guddida iyaguna qaybta lixaad kale ku lahaa. Waxaynu u codayn lahayn maanta xeerkii ka soo noqday xeerkii dekedaha goorabku ma buuxo. Xildhibaanada joogaana waa mahadsan yihiin. Xildhibaanada maqal amar waxaa loogu xogeyntu inay qof qof loo taarki kareeyo loona sheegay sababta ima waayeen. Inta qoran waa laydiin sheegay haw tirinakii, laakiin labaa la kala tiraya. Waxay uga maqan yihiin golaha soo sheegeen xildhibaanada ka maqan golaha. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom